وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa abaalmarino gudoonsiisay arday kaalmaha hore ka gashay tartan Qur'aan akhris ah oo ay qabatay jamciyadda Taj, isla markaana ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهنلا. مناسبة ده أي وحكى سقيب قليه علماء الدين معلمين دكسية القرآن كمسؤولين كسعتي جمعية تاج إيا شركة الصمتيل. علي عثمان إبراهيم مدح ورفافين الصمتيل أيا شيقي إن فرحد أي تهي إن أي أركان أرديكو ترتميسا قرآن كريمك وأي تابق لسي شركة إزقارسين الصمتيل. حقيقة دي آدي آدي أنا غفر حسن هاي إنك كصمتيل أهان يدهب شي القروب قودهان شرفو إن أي نوتا هاي إن ترتن كان قروح ضبادان أن تابق لينو إسلام رهان تانا أن ديرق لينو ardaydeena bartay quraanka kariimka ay xufaada ah kuwaas oo mudan in la dhirigeliyo ee xaqiiqdi shahrul quraana waynu ku gudu jirnaa ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay shahrul ramadaan alladhi unzila fihi alquraanu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan marka inaan dhirigelino dadka xambaarsan kitaabka eebe ama xufaada inaan dhirigelino aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mana aha markii ugu horeysay aan dhirigelinayno sanad walba ayaan kala qayb galnaa oo aan dhirigelina iyadoo abaalmarinada tartankan ku baxaya iyo qabsoomidiisa iyo habsami u socota tartanka aan qayb ka nahay. Sheikh Cabdulxay oo ka mid ahaa culimada diinkii ka soo qayb galay munaasabada lagu dhirigelinayay ka qayb qaatayaasha tartanka ayaa ka hadlay munaasabada. Runtii musaabaqada Qur'aanka wax lagu tartamo waxa ugu fiican waa kala hormarka ardayda lagu kala hormarinayo oo la fiirinayo sida ay quraanka u akhrinayaan. Saan hore u sheegayna waxoogaaga yara jaayisada ee la siinayo ardayda waa ramzi ama waa ayaa wax yar oo sumad ah oo dhiirigelin ah, laakiin abaalmarinta weyn xadiidka ayaa inoo tilmaamay oo nabiga sallallahu alayhi wasallam man qaraa xarfan min kitaabillaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amthaaliha, qofkii hal xaraf akhriya abaalkaas ayuu ilaahay agtiisa ku leeyahay. Marka jaayisatul cudmaa, jaayisada weyn, waa midda ilaahay agtiisa oo gaaraysa qaariga xaafidul qur'aanka ah oo nabi sallallahu alayhi wasallam inoo tilmaamay inuu qofka qur'aanka akhrinaya maalinta qiyaamaha qur'aankiina uu imaanayo suuratul baqara iyo al-cimraan ay u horeeyaan ayagoo u shafiica qaadaya ama u doodaya qofkii xaafidul qur'aanka ahaa, waalidkiisna taaj in madaxa loo saarayo oo ikraam loo muujinayo dadaalkii ilmihiisa uu ku bixiyey. Marka wax lagu tartamo kaas ayaa u fiican. Mid ka mid ah tartamayaashii tartanka quraan akhriska kaalinta koowaad ka galay laguna magacaabo Anas ayaa ka hadlay dareenkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaanahu wa ta'aala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa labada waalidiin. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo quraanka soo baray. Mar afraad waxaan u mahadcelinayaa jamciyadda Taj oo musaabaqada qabatay. Waxaan ku galnay 18 cunug kaalintooda gaaray. Masha Allah, Ilaahay uu mahadcelinayaa. Sheikh Anas Xasan Xuseen, maamulaha guud ee jamciyadda Taj oo soo xiray munaasabada, ayaa sheegay in sanadkii 7 uu galay qabashada tartanka oo bil kasta oo Ramadaan la qabto. Maanta xafladii waxaan dhignay dafcadii sanadkii 7 ee musaabaqada jamciyadda Taj al-Qur'aan al-Kariim, xifd al-Qur'aan al-Kariim oo sanadkan 7 aan ku qabanay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, iyadoo aan ku dhiirigelinaynay ardayda tartamayaasha dhammaantooda ah. Waan ku faraxsanahay shirkadda Somtel oo aad iyo aad uga qayb qaadatay shaqadan aadka u culus ee kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, hirgelinteeda xawaaradda Taj Express iyo Hormuud Foundation. Dhammaan waan ugu faraxsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cimrigooda Allah dheer barakeeyo, raggii juhdigan iyo shaqadan nala qabtana Allah barakeeyo. Jamciyadda Taj bilqur'aan alkariim waa jamciyaadka u waaweyn magaalada Muqdisho, furuuc badanna way leedahay oo musaabaqaadka sanawiga ah ee Ramadaanka lagu tashado Soomaaliya weeye. Ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka ayaa lagu doonsiiyey shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan
أو أي بحسي شركة دا سومتيل. زكريا أحمد موسى تيفيق شبالي مقدشو.